بقول عثمان أبو محمود برمدو أيها كقبا حي هشيس كي سياسة ديد قرادة دا باريغا صوب وحنا وصيعة تاقيري دفاعه يصيد ووكالة ديريرتا أي كوشيرتو باشا حبر تعلوه وكسو تشيدو هادل كان أوان لغا فيلين بقور كجيس كأفريكا أيها وحا أو كن نقضي أفقالقات هو انت مقالة اللاس عانو دي حارون تا قبل كصوب عثمان أو محمود برمدو أيام مدوين كي وقدم بيسي دبت ميرها وحنا أي سياسة ده اسكو قردوفيين حكومة دا مدحوين بيه وحنا أقول ميي كالنتي سامين تلحيد او كغتش ري داقان كا جمهورية دا سومالي لان إساقا او بطايدين عم عارضة دا محو أها هشيس كا قرادة دا مقالة الله سعانو تكدي حييي بقر برمدو قرشياشو دي كردن كا أها مدنمضا إيو ودا جيركا جمهورية دا سومالي لان محاسي اسكا بديلي دونا warbixintii nannaha ayaynu ku qodobaynaynaa boqol Cismaan ama Maxamuud Burmadow oo safar ku kala bixinayay qaarada Yurub ayaa xaflad loogu qabtay wadanka Holland waxa uu ka hadlay xisada kasoo cusboonaatay galbeedka gobolka Sool taasi oo u dhaxaysa beelaha oo wadaagta deegaankiisa oo qaatay inay difaacaan dhulkooda iyo sidoo kale dadkooda ayaa waxa uu ku taageeray sidoo kale waxa uu si cad uga soo horjeestay qorshaha huwanta iyo garaadada bariga Sool ay kula macaamilayaan deegaamada ay wadaagtay yihiin iyo midnimada wadajirka iyo sidoo kale jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliya Cismaan ama Maxamuud Burmadow oo aan hadalkan laga filayn ayaa fariir iyo afqalaqaad ku noqday garaadada magaalada Laascaanood maadaama uu heshiiska ay ku jireen waa illa ma jahaabiyo xukuumadda talada Soomaaliland haysa ee uu madaxweyne Biixi hoggaaminayo iyadoo mucaaradad qaawan iyo diriro kala duwan lagala hor imaanayo si ay u soo afjaranto hase yeeshee garaadada magaalada Laascaanood iyo boqor Cismaan ayaan arintaasi isku danka ahayn mucaaradada boqorkuna waxa ay ahayd mid ku kooban xukuumadda iminka talada haysa hase yeeshee qaranimada iyo sidoo kale wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland isaga ujeedkiisu ma ahayn inay burburto xulufada bariga Sool ujeedkooda siyaasadeed iyo qorshayaasha ay Soomaaliland kaga hor yimaadeen waxa ay ahaayeen mid lagu burburinayo calanka tawxiid kalena sidoo kale lagaga rogaayo geyiga Soomaaliland labadan qorshe oo dhinac iskaga dan noqday ayaana ay isku darsadeen garaadada iyo sidoo kale boqorka geeska Afrika hase yeeshee boqorka geeska Afrika Cismaan ama Maxamuud Burmadow ayaa arintaasi ganafka ku dhuftay markii ay xaaladu gaadhay in duulama qaawan lagu soo qaaday deegaamada uu ka soo jeedo qaar ka mid ah kuwaasi oo lagu gubay magaalooyin huwanta magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeeyay daandaansi qaawanka waday deegaamada gobolka Sool qayb ka mid ah taasina waxa ay keentay in beeshiisu ay go'aansato diriir ka dhan ah huwanta magaalada Laascaanood. Boqor Cismaan ama Maxamuud Burmadow ayaa si cad u taageeray diriirtaasi waxana uu dhiirigeliyay. Mid kasta oo dulmi iyo xaq darro ku doonaysa deegaan aanay lahayn in si rasmi ah looga hortago. Aanuna abtiyadii isku raacaynin qorshaha iyo sidoo kale duulamada ay iminka wadaan. Hadalka boqorka ayaa fariintii ugu weynayd u noqonaya garaadada magaalada Laascaanood kuwaasi oo si cad u ogaanaya midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan xaadirka ah inay soo noqotay oo aanay jirin daldaloolladii ay ka faa'iideysan jireen iyo qorshayaashii ay ku dabeeyeen dawladnimada iyo sidoo kale midnimada Soomaaliland boqor Cismaan ama Maxamuud Burmadow ayaana meel lama filaan ah kaga soo baxay huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool